aqoonyahanku hadduu aqoonta caloosha ka horumariyo aqoonyahan maaha. Maxaan cunaa haddaad u noolaato? Hadday noqoto aqoontaydu maxay goysaa suuqa marketka, maxaan ka gooyaa? Haddaanay aqoontu xishood iyo cilmi iyo wax qiimaynaynin, waxay qiimaynaysaa uu noqdo sida lacag lagu helaa, walow badda ku dhacnee qiimo ma leh markaa. Maaha aqoontii cultural revolution-ka samaynaysay, maaha. Hadday aqoontu noqoto, aqoonyahanku hadduu noqdo qof la iibsan karo, sultadu iibsan karto, dowladuhu laaluushi karaan oo iibsan karaan, aqoonyahan maaha. Hadduu aqoonyahanku noqdo qof qabiilku iibsan karo, toban oday intay ku yimaadaan yidhahdaan reerku saasuu damacay, waa lagu iibsaday. Hadduu aqoonyahanku noqon karo qof la bajin karo, oo ama sultada jirtaa bajin karto, baqagelin karto, ama kaljarka bulshadu ay leedahay xun, kaljarka san waa inuu ku baqageliya, waa inaad ixtiraamtaa inuu ku baqageliya maaha, laakiin kaljarka liita uu ku baqagelin karo aqoonyahan maaha. Ama aqoonyahankan rabne wax bedelayay maaha. Sida uga dhibta ina haysata caalamka saddexaad waxaa ka mid ah aqoonyahan badan oo ay lahayd wuxuu noqday mid hungurigu wado ee aan aqoontu wadin. Aqoonyahan badani wuxuu noqday mid aan ethics lahayn, mid aan akhlaaqiyaad lahayn, ee maxay xagga shilingu jira uun jira. Aqoonyahan badani wuxuu noqday innagu dhaqankeenna ka Soomaali ahaan, ka umma Soomaaliya, dhib daakhiliya baynu leenahay, dhib gudeed iyo dhib khaarijiya, bini aadam walibana labadaa dhibood buu leeyahay. Dhib daakhiliya aynu leenno oo ah inaynu qabiil u qaybsan nahay, siyaasaddeennu waa qabiil. Mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa axzaabta siyaasiga aynu leenahay matalan, talo haddii ragga u taliya la kala bedelo, reeruhuna sooma kala guureenu? Haddii nimanka madaxda ka inta mid la qaado xisbiga kale la geeyo, reerkuna waa uun xagga kale ka soo wareegi lahaa. Waayo haddaynan ideology, haddaynan waxaynu wax ku qiimaynayna rumaysanayna qof rumaysan nahay, maaha inuu qofkani xun yahay anugu kama hadlayo. Laakiin waxa weeyaan haddaynu shakhsana qof daba soconno, aynan mabaadi daba socon yaa aragti, qofka in la raaca waxun maaha, laakiin qofku waa inay waxaan ku raacsanay mabaadi iyo aragti tahay. Laakiin hadday noqoto inaanu isku reernahay inaan ku daba socdo, dee aqoonyahana sheegana magac kala sheega markaa. Hadhow ha odhanin literate man baan haya, ama learned people-kan ka mid ahay, ama scholar baan haya, ama academic baan haya, ama intellectual baan haya. Erayada tirada badan ee af-Ingiriisiga meesha laydinku sheegsheego, ha sheegan wax kana sheego. Nin reer hebel aan ahaa iska dheh, odayadu saasay rumaysnaayeen, waxaan inooma sheegtaan. Waa suldaan, waa caaqil, waa nin reer hebela. Reer hebel waxay ku go'aan buu ku go'aa, khalaas isaga kamaba qasnay, marka horeba duubkiisu siitay. Laakiin haddaad adigu aqoon sheegatay, aqoontu waa inay wax soo kordhisaa, waa inay cultural revolution samaysaa, waa inay bulshada aan bedeli karnaa. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan xor ahaado. Meel lagu xoroobana caqliga ugu fiican, marka koowaad caloosha inaad ka xorowda, inaad caqliga ka xorowda waa ka roon. Markaad caqliga ka xorowda, waad calooshana ka xoroobi kartaa. Waxaan u baahannay markaa taxadiyaadka khaarijiga ama challengeska dabadda ka imanaya inaan ku xorowno. Challengeska dabadda ka imanaya, waagii hore duwal baa wax gumaysan jiray, waxoo ku qabsan jiray imika iyo dubuun, waa sida quraanjada hadda u socdaan. Quraanjadu maxay, way tamar yartay, laakiin xaggee ka soo baxdaa? Meel kastoo jeexan unbay fudh ka soo odhanaysa, haddaad iska gufaynindi. Bulshada tasaduceeda, bulshadu hadday burburto, quraanjo dhan baa ka soo dhex baxda. Bulshada Soomaaliyeed way burburtay, kaljarali bay burburtay, dowladnimo ay burburtay, dhaqan baa burburay,
diinbaa xataa burburay, dadnimadeediibaa burburtay, dhaqaalaheediibaa burburay, wax kasto ay soo qaadatay way burburtay. Dadkii dabadda ka ahaana way ka soo dhex tooseen.